gudoomiyaha golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeman Maxamuud Aadan ayaa walaac weyn ka muujiyay xanuunka coronavirus ee ka dilaacay waddanka China. Gudoomiyaha golaha guurtida iyo mudanayaasha golaha guurtida oo fadhigay maalinnimadii Axadii dood ku saabsan arrinta xanuunkaasi soo bandhigay ayaa waxa mudanayaasha iyo shirgudoonkuba ay soo jeediyeen in loo yeero wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland si xoog dhab ah looga helo xaaladda dalka ee caafimaad iyo sidoo kale qorsheyaasha wasaaradda caafimaadka maadaama la sheegay in xanuunkani uu soo galay wadamada Soomaaliland jaar kale ah gudoomiyaha Saleeban Maxamuud Aadan oo arintaasi walaac weyn ka muujiyay ayaa waxa uu sheegay in xanuunkaasi uu yahay mid halis badan ku haya dunida isla markaana waxa uu gudoomiyaha Saleeban amaanay dawladda waddankaasi China oo uu sheegay inay si weyn ula dagaalantay isla markaana xakamaynta xanuunkaasi ay ku koobtay dalkeeda iyadoo taxadar badan ka sameeyay sidii gudoomiyuhu inaanu dunida inteeda kale ku faafin hayeeshay waxa uu sheegay Saleeban Maxamuud Aadan in xaaladaasi ay tahay mid warwar iyo walaac xor leh ay bulshada Soomaaliland ka qabaan taasina ay tahay mid lagama maarmaan ka dhigaysa in loo yeero wasiirka wasaaradda caafimaadka si arrimahaasi wax looga weydiiyo waxaana loo ballamay fadhigan fadhiga ku xiga hadii Allah uu yiraahdo maanta wasiirka caafimaadku muxuu inoogu talagalay ilaalinteed cudurka xuna adduunka hadda ka dilaacay labada qolee jaarka soomaalida ayba labadiiba uu ku jira keebiyana waa soo galay kiiniyana waa soo galay dadkuna way soo socdaan marka bal wixii ilaaha waxaynu ku darsanayno waa meesha inoo yaal iyo dadka inay muddee uga digno cudurka xune adduunka soo galay difaac xoog lena ma cudurka mar hadduu hawada maray difaac xoog lena ma leh dee ducaysano ilaahay madaradiisa inuu inaga hayo ilaah waa taag daranna adugna ilaali wey jaynuhu aad buu arrinta xanuunka aad buu adduunka ugala dagaalamay way ku ammaanay iyagaa isku koobay iyagaa isxidxiday adduunka aad bay inaanu ku faafin xilbaysa saareen nimankaas waa ku ammaanay ilaahay alla qabto ilaahay innagana ilaahay hanaga duu haddaba xaaladda xanuunka novel coronavirus ee ka dilaacay dalka China ayaa waxa uu si xawliye u saameynaya oo ugu fidaya guud ahaanba bulshada gaar ahaan dalka China oo haatan dhimashadu ay marayso ku dhawaad 900 oo qof halka la xaqiijiyay in dadka imika xanuunkaasi waasiibayna ay gaarayaan 4,000 oo qof saacad ayaa dhimashada iyo kororka xanuunkaasi uu bulshada ku fidayaaba ay tahay